assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan bajanaykeena casharada caafimaadka waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub hematology. Hematology macnaheedu waxa weeye waa cilmi lagu barto dhiigga. Dhiigga marka la baranayana way koweyn la bartaa isagu dhiiggu muxuu yahay iyo qaybihiisa iyo conditioniska ku imaada. Intaas ayaa ugu muhiimsan dhiig waxa laga barto. Bal haddaan erayga hematology eegno, what's a hematology? Hematology waa state waa barashada la baranayo blood dhiiggii iyo dhiigga disorderada ku imaanaya ama conditioniska ku imaanaya dhiigga. Blood waa dhiig. Blood is a constantly circulating fluid. Bloodku mar walba si joogta wuxuu ugu jiraa wareeg, waa dareere wareeg ku jira kaasoo markaa provide bixinaya dhiig jirka siinaya with nutrition, nafaqo, oxygen and waste wixii qashinkaana remover ka saaraya. Haddaba bloodku is a most liquid, badanka waa dareere with numerous cellular baa laga soo reebaa, number of cellular baa laga soo reebaa and proteino kuwaasoo suspended xabaabaya dhiigtiisaga. Making blood dhiigga wuxuu sameeyaa thicker than pure water, qayb adka iyo qayb markaa biya ayuu sameeyaa dhiiggu. Liquid colored qaybta markaa dareeraha waxaa loo yaqaanaa plasma makes up about half of the content of blood. Plasmuhuna waa qayb kamid a waa half kamid a dhiigga weeye. Plasma hadaba contain waxay ka kooban tahay brotino kuwaasoo markaa ka caawinaya bilaadka tukulood xinjirta ta iyo waxaa kaloo ka caawinaya transport services in waxyaalihii ashaadii u qaado through the blood soo dhex marinaya markaa dhiigga and perform wuxuuna gutaa other functions shaqooyin kale. Blood plasma shaqooyin kale u gutana balidinkuna soo baara. Blood plasma qaybta plasmaha ee dareeraha ee dhiigga also contains waxay ka kooban tahay glucose bika kooban tahay and other dissolved nutrients iyo markaa nafaqooyin kale markayada ku milan. About half of blood volume is composed of blood cells. Qayb kamid a dhiigga ayaa waxay ka kooban tahay unugyo ayaa ka kooban tahay sidaan soo sheegnay. Unugyada waxaa kamid a red blood cells kuwaasoo markaa qaadaya oxygen to the tissue geynayna nodayaashii iyo white blood cells baa kamid a unugyada dhiigga cadaad kuwaasoo markaa la dagaalamaya functioniskii. Platelets baa kamid a kuwa waa smaller se waa selal yarer kuwani waxayna naga caawiyaan inta badanba blood to clot inay xinjir keenaan. Hadaani markaa conditions jirin hadaan gudno blood conditionska conditionada imaan karaa waxay imaan karaa hemorrhage baa imaan karaa dhiig waxa ku imaan karaa bleeding baa ku imaan karaa qofkii dhiig baxo. Hematoma imaan karto waa collection of blood in meel dhiig isku ururiyo oo inside the body tissue nodayaasha kamida jirka inuu dhiig isku ururiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa hematoma. Hema waa blood, omen waa tumor iyo buro. Leukemia waa a form of blood cancer, waa qayb kamid waa form u jira blood cancer oo kansariska ku dhaca dhiigga in wijkaasoo white blood celliskii hee multiply u tarmayaan abnormalisi aan caadi ahayn aan circulate kuna markaa ku wareegayaan through the blood dhiig oo dhan. Lymphoma iyaduna waa form of blood cancer, waa qaab kamid a blood canceriska dhiigga kansarka dhiigga ku dhaca in wijkaasoo white blood celliskii multiply u tarmayaan abnormalisi abnormal aan caadi ahayn in sirkaasoo markaa ku dhex korayaan life nodeskii qanjidhadii life nodeska iyo anada tushiyo iyo nodayaasha kale. Anemia kamid a conditionada imaan kara an abnormally low number waa si aan caadi ahayn tiradii red blood cells isu dhimayaan in the blood dhiigga. Marka qofku markaa wuxuu dareemayaa fatigue, daal and breathlessness iyo neefta qofka ku adkaanaysa ayaa ka dhalanaysa markay anemia timaado. Bacteriemia waxa weeye waa in bacterial infection of the blood, waa bacteriada markaa raacda dhiigga blood infectioniska markaa infectionka markaa ama bacteriada dhiigga raacda are serious, waa khatar and often qofku markaa required hospitalization, in qofku markaa cusbitaal la soo dhigay inuu ka qaado ayaa dhici karta bacteriemia dhiigga subaxa ka raacda. Hemophilia imaan karta hemophilia waa an inherited genetic, waa an inherited way waa la kala dhaxlaa waa deficiency of a certain blood clotting protein, xinjiriinta dhiigga qayb kamid a ayaa la kala dhaxlaya oo blood clottingkii platelettskii keenayay ayaa markaa cillad ka jirta ama qofku ku dhalanaya waalidka markaa sidaa ku dhalaya ama waxaan hidaabu leeyihiinba marka waxaan kan hemophilia wuxuu ku jiraa xanuunada markaa hidde ahaan lagu kala qaado. Halkaas aan ku joojinaynaa bal haddaad wax kaloo dheeraada aragtaan oo ku saabsan bal hematology ku saabsan ama cilmiga ku saabsan siiba blaadhka wax ku saabsan dad aragtaan insha allah comitiga xaggoosa ayaad ugu soo qoraysaan. Waxaan insha allah soo dhex gelin doonaa casharad kale oo markaa iyaguna fara badan sida wadnaha
casharo kale oo markaa physical therapy-ga loo sameeyo qofka iyo hospital management-ga casharadaas waa noo soo socdaan sidaad ku soo sheegay waqti aad u farabadan ama waqtiga aad u farabadan ma hayo waqtigeega laga yaabaa inaan 4 cishe waxaan ka maqnaaday 3 cishe wax marka insha Allah ay dulqaato